هذا العلماء النحران عنه وكهرتني إنه بوق نوع عصي أو كله ودعه وشغب عين كاسو كله ودعه بل أوجد محاضرة أقبلني أنا أنت على هاي إن المحيه هذي عوهر كله كل ما تهاد الهيتيف وعينه قد قضية ضني قضية بني الأورنجري عالم الإسلام جهريسي ومن الأورنجري سلمان فوشدي الأورنجري أو كل واقعي عالم الإسلام والمركلية وذيه خرت قضية ذي البور مسلا سوق الله يكون نقطة. أريكم حين يقول رسي هبين كي خميس سوق الإنسان ما أنت خميس تبى يقول رسي ما قال كذا يا يقول رسي. إراج بحين أنا وحن الله هين مسألة أنت ووين وحن الله هين ورب هل وكاتش أو وحبها كهلين الجوجية لكن إن بدنا علماء أو كهلين وي والجيران أو وحي جري وده ورمي وحي جري شاقي إن بدنا وحي لازم بلان هبين لبان وبد ما ينعنق وبر وحن الشيء يسوي عنه هبين arintan dhacday oo la sheegayo in gudoomiyaha gobolku uu aflagaadeeyay diinta islaamka oo diinta islaamka uu caayay isagoo qof kaliya kulka aan ahayn qofka uu afku qabsanayay intii jamciye qadiyada u la tagtay intii uu ku yiri maxay hayday diintina waxa ku sameeyay anuu dawaan dulmarayaa sharciga islaam aadaabku ina bare waxa ah haddii xataa xikaayoonis baabu shahaado kulka la joogo shayga cadeey baa lagu oranayo ku dhawa qofku wuxuu yiri baa lagu oranayo لكن أنت شهادة جوجن كنا ياد بالله استعمال أيوه وحاسو سميه بالله ولا يا وحاسو سميه والله يرد المريا يا رد المفرح من يرد المقشاني وحوي وهذا رد المريوي لكن كل كم رجع أي جوج تهده وفرح من يي مرخات النقل ما يصير وفرح من يي مرخات النقل ما يصير وحي هذا كيس الشاق بالله ولا يا وحي اللي قد دنيا مركها أرنكا يعني ما شاء وح الله شيء جيا أنا ما أنجوجن لكن dadka waan wax waan la warramay waa la cadeynaya in sidaa yiri dad badan ba cadeynayo meesha xaflad ayay ahayd hadii xaflad ay ahayd shay gacan kaasi u dhacayna waliba dhirrida inamada inan kamida ayu jeelka ii geeyo xabsiga ii geeyo oo la xiray jeelka ii geeyo oo la xiray habeen habeenka halka dhaxanta ku bariyay oo arunimadii booliska ay yiraahdeen war damxaan inan kan ku hayna isaga ma idinkani dacwoonayay oo cabanayay maxay ku hayna wad naga sii inaga sii daay arintaasina ha arintaasina waxa weey waa dhiirani weey waa dhiirani qofku u dhiiran yahay u dhiiran yahay anigu kulka u xambaarin maayo oran maayo waxaasi waxaasi oran maayo kama qalay ee joogay ka marqaati ka cayeena ee may laakiin waxa arintaasi ugu muuqataa oo soo jeedinaya madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka wasiirka arrimaha gudaha wasiirka awqaafta iyo diinta oran maayo anuu ninka hal eriyeyna oran maayo hal la bedelana oran maayo labada midna anuu oran maayo laakiin maxaan leeyahay wuxuu sharcigu yahay hal la mariyo maxkamad hal la saaro xasaanada inta laga qaado inay gobolkan dadka joogay kaali oran maayo anoo kiis baan kugu qaadanaa oran maayo hasoo ogolaada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaan ku jiraa wasiirka awqaafta iyo diintu arrinkaas soo faragelinayaan magaalada sidaa ku deganaato magaalada dhalinyartu sidaa ku deganaato in wixii waajib ah ee sharci ee ilaa iyo maxkamadda dadka la geeyay la geeyo reebni israa'il xadiiska saxiixa waa maqashay ilaa yahay reebni israa'il waxa halaagay annahum kaanu idaa saraqa fihim dha'if aqamu alayhi al-had wa idaa saraqa fihim sharif taraku waxa reebni israa'il lagu halaagay kooda miskiinka ee dha'ifka iyo haduu xad galo wax galo qabta ayaa la yiraahdaa xila qabta ku tuura ayaa la yiraahdaa kooda oday haduu yiraahdana waar ka daaya waar ninkaasi waa oday marka tii reer bani israa'iil ka yeelan cun noqonin aanu hal eriyana oran maayo hal la bedelana oran maayo laakiin hal la mariyo sharciga inoo degan hal la mariyo diinta aanu waxaanu ogaahay sharci caadiga ah maxkamadaha ka yaalo oo ninkii ay ku cadaatay diinta islaamka inuu caayay horta waa ridda diinta islaamka caydeedu waa riddo weyn waxaad ogtihiin takaadu samaawaatu wal ardu yatafadalna min an da'u lirraxmaani waladin samada iyo arladaasi ina du taalaay inay dilaacdo oo kala go'do oo inagu soo dhacday u dhawaatay sababtu waa maxay aan ducow min raxmaani walad wax ilaahay ilaahay kulkay ubad ku shahaday bay caayay kuwaas ilaahay may caayay waxay yiraahdeen cuseyr ibnullaahi un bay yiraahdeen ciisa ibnullaahi al malaa'ikatu banaatullaahi iyo kuwa nasharifa bay leeyihiin isagana waxay leeyihiin waa awlaadiisa oo sheega oo way naga sarreeyaan waa awlaadiisa aynu niraahno laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma yeelan karo uu ka nasahan yahay adduunkii oo dhan buu wada leeyahay inuu mid ka mid a yidhaahda kana ilmahaygii oon dhalay oo ilmahaygii au yidhaah inay walad wuxuu noqonayaa min jinsil waalid buu noqdaa walad min jinsil waalid uun buu noqdaa ama xayawan kala haada ama dad ha ahaada
sheegida la sheegay can dacow raxmaani waladu sheegida ilaahay ay ku sheegeen walado ilmuu dhalay ay yidhaahdeen iyagu kuwan aad sharaftaan bay leeyihiin isagana waxay leeyihiin waa awlaadiisa aynu ixtiraam iyay leeyihiin taasoo cirkiya dhulku awla guy gaaray ay maxaad umalaynaysaa cayna maxaad umalaynaysaa aad baynu u sahlanay an waxaan inta badan idhaahdaa war dadka suuqa jooga ninkii maqla ee nin diinta isagoo caayaya maqlo waajib waxa kugu am markaaba horta sharcigeena islaamku ma ogola cuquubada inuu qofku fushado maaha qofku ma fushan karo xataa qisaaskii baa lagu leeyay qaatulu abiik qaatulu akhiik intoo qaado unbaan anna waan qisaasanaya qoortaan ka goyni odhan mays laa odhan mays fidnad baa ka dhalanaysa xaakimkaad geynaysa xaakimkaa kuusoo bandhigayo qisaaso ku odhanaya marka waxaan idhaha war halkaad ka leedahay diintu hadduu diinta caayo maan gacan maxaad ugaga qaban waatan maxkamadda agteenee maxkamaduun teg markhaatina u yeel markhaatiyada gee kolkaasaas wixii maxay hayday adiguna ku badbaadaysa adiguna kusiaas maxay hayday ayaad ku badbaadaysa wixii xumaanta aad maqasho waxaad ku badbaadi kartaa adiga oo ka xumaada ayaad ku badbaadi kartaa marka waxaan leenahay arrinkaasi hay naga soo afxidhmo wuxuu nagaga soo afxidhmayaa yaynaan siina wadwadin oo inaan sii qaadqaadin kolkaanu ogaanay wixii inuu markhaatiyaa leeyahay oo aanu hayno dadkii xataale maragga ilaahay waan furayaa maxkamad haddii la igeeyo arrinkaa odhan mayno ha la eryano odhan mayno ha la bedelano odhan mayno laakiin sharciga islaamka ha la waafajiyo. Allahumma cala nabiyina maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.